بسم الله الرحمن الرحيم كلهم عند داوديال كسو دوادا شانل كينان هديات كسبت على فضلا سبسكرايب سارو وركمو ورر كينا سيحو غي غو دم بيادو هشيد مركان مقالة مقدشو وردق دقا ايا كسو عصبونا دي حرادة اقوين عيدة مدى امن سوم اي حالان وحالو قد لي قبر سوماليات او اقوني هند اه او دولة دا سوماليا هرو قصو شقيسي إما كان هي أدا عالم إلا شقيني سي أو لغم أغعابو الله أنا حريستي ألماس إلمن أو دالي هليجي سوماليات بلشادة سوماليات سوين وعاوين جري إلمن سيدا حوغاها أنكو هاي لينو حرادة أمن سوم وحرادة أقوين عيدة مدى أمن سوم إيكا دقييهين سوماليا غراهان مغالة مقدشو وانا ماشا انت بدن سياسة دهودة يمدحدة إي دقييهين أمان كود السيادة هي الله إلاليا وحانا إلاليا عيدة مدى أميسوم ومسؤولية وين إيكا سارن تهي دمان ودوين كسو غالا حرداسي عيدة مدى دولة دا كسوغن وأمان كود السيوين هي الله إلاليا قفك قرباها كسوغن إدارك ديباد ديسا إياكن قدها كسوغن بحدريميا إن حردا حالان قرون كمقدشو يسيدو كلمة احتويدة سومالي إيهين ميلها أغو أدك قريد قف شعب عادي ay ku adag tahay xitaa dadka saxaafada ka shaqeeya ay ku adag tahay balse maanta waxa la leeyahay rasaas cid rida aan la aqoonin ayaa gabadhaas iyada oo gaariga saaran oo shaqadeeda u socoto ku dhacday darawal la sheegay in uu u dhashay dalka Uganda ayaa gaariga ku waday darawalkii ayaa mar qura gabadhii ka wara helay iyadoo dhig uu ka socdo oo meed ah sidaas darteedna uu ku wargeliyay dadkii ka ag dhawaa wararka kale ee la helay waxay sheegayaan in xabadaha cidrada aan la aqoonin iyo maasha ay ka yimaadeen taas oo muujinaysa in dadku qaarkood ay ku macneeyaan in waxa ay yihiin wax shirqool ah oo la soo maleegay almaas allah uu xariistay waxa ay ka mid tahay gabdhaha uu dhalay elman waxay hore xogayaha koowaad uga soo noqotay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya gar ahaan magaalada madaxda Nairobi oo in muddo ay ka soo shaqeynaysay iminkana hay'ad caalami ah ayay la soo shaqeynaysay oo ay markaasii la shaqeynaysay xarada Amazon ayaa maanta lagu diray siyaasiyiin badan ayaa baraha bulshada si aad ah uga soo tacsiinaya iyada oo wariyashii dadka kaleba ay xogeyday macluumaadkeeda ay qorayeen sidoo kale wararka waxay sheegayaan in ehelka looga tacsiyeynayo sidoo kale dadka tacsiyeynaya waxa ka mid ah siyaasiga hoggaamiyaha xisbiga wadajir siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in reer Elman uu dhamaantood uga tacsiyeynayo geerida ku timid gabadhooda maadaama lagu dilay xeerada xalana ee magaalada Muqdisho su'aalo badan ayaa ka taagan falkan dhacay maanta iyo sida uu dhacay inkastoo dawladda Soomaaliya awood buuxda aysan u lahayn dhaqdhaqaaq ka soconaya xeerada xalane oo in badan dawladda isku dayday in ay la wareegto xeerada xalane iyo waxa ka soconaya balse hay'ada caalami ay degan yihiin sidoo kalena maashaasi ay degan yihiin taliska guud ee Amazon oo siyaasadooda iyo istaraatiijiyadooda halka laga maamulo ay tahay wixii ka dhacay kolleyba cid mas'uuliyadeeda qaadato in loo baahan yahay ayaa su'aalaha koowaad dadku isweydiinayaan ay qayb ka tahay su'aasha labaad oo isweydiinay waxa weeye cidda falkan geysatay sidee bay wax u dhaceen dadku in loo sharaxo nasirkeeda u baahan yihiin rasaasa dhacday cidda dalmay yaqaano suurtagal ma ahan maasha wax ka dhaceen meel suuqa ma aheen waa xero si aada kaamirooyin ay ugu xiran yihiin kontrolada baabuurtooda si aada loo kontrolo dad ajaanib ah iyo safaarada badan ay degan yihiin shirkada caalami ah ay degan yihiin marka xeradii xalana qof lagu dhex dilay lama yaqaano sidii magaalada Muqdisho dadka loogu dilo oo la yiraahdo dableed way baxsatay hadda xalane su'aalaha la isweydiinay waxa ka mid ah sidee bay dadka gabadhaan Allah u naxariistay wax u gaareen iyadana su'aalaha la isweydiinay ayaa qayb ka tahay waxyaabaha kale oo muhiimka ah waxa ka mid ahaa bartilmaameedka ama hadafka gabadhaan laga lahaa muxuu ahaa mas'uul dawladeed oo maanta xil hayo oo la baarayay ama xogo looga baahnaa ama dad xog ay ka haysay miyaa jiray su'aalahaas ugu badanna way taagnaayeen taasi marka waa wararka ugu layaabka badan ee maanta Muqdisho ka imaanayo
gaar ahaan xerada xalane oo qof kasta oo caadi ah oo baaritaan u baahan ama u baahan xerada xalane inuu galana dhibaato u ka marayo. Saxaafad ahaan markii la tagayo meeshaas dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah xerada xalane iyada oon warqad aan la keenin oo liis wariyaasha magacyadooda iyo xarumaha ay ka shaqaynaya aysan ku qornayn la keenin, xerada xalane iridada inaad istaagtid way adag tahay, baabuur aa wadasid xalane inuu gaaro uu adag yahay, laga bilaabo kontroolka dhankan lambar 4 oo nabasugada gacanta ay ku hayaan xerada halkaasi waa laga soo galaa way xiran tahay, wadada kale ee dhan wadaadta ka imaanayso iyadana sidoo kale way xiran tahay, dhanka kale ee iyana ka imaanayso jasiira xerada turkisom ay degan yihiin iyadoona soomaaliya kasoo horeyso kontrool ku yaalo way adag tahay, maadaama xerada ugu weyn hadda ay degan yihiin ay tahay ammaankoodana si gaar ah ay u ilaaliyaan in qof dumar ah oo gaari lagu waday oo xerada dhexmarayay oo xafiiskii shaqada u socday in xabado ay ku dhaceen xabadihii aan la maqlin. Dabcan taas waxay ka dhigan tahay waxyaabaha qoryaha hubka aamusiyo ee afafka loogu xiray silenciga saaro in lagu xiray xabadihii meelay ka yimaadeen lama yaqaano, cid ridda lama yaqaano, cidda gabadhan waxyeelaysa lama yaqaano, ujeedka loo bartilmaameedkeeda u ahaa lama yaqaano, cidda falkaas u abaabushay lama yaqaano. Taas waa marka fadeexo weyn oo amisom ay wajahayso maadaama xeradooda dhibaatadaas ay ka taagan tahay, musiibadaasna ay ka dhalatay.